بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما عندك كتحن بقى عن كل هي برت فيسبوك وحلقة دي كوية صدونات سلسلة دي أما تحنه سؤالها فيسبوك ما أنتظر محمد سوى قاضن إن حلقة دن صدحي تبان سؤالات سؤال شكوبات وحليه قف كاني مركا لا سجود ايو وحال لا يسفري تدباح من نودين لغو سجود قف كي عن قيب كمي ذاكو سجودين او حمنها عن كوة ذا سجودين ما انصحي سا سجوديس سؤال سا جوابتي ذو حيو باعنتهي ان لك لقاضو قول له هذا السبب تكانتي إنه يسن قوة ذا السجودين خدو سن حبين كالا هين با قفك قعان با قوان لغ با قوان ووح كران كسي عودي سك بحسن سجودي سوية صحيسة أما السبب تقول سجودي واي وحنون نبر باك غيا لما بديك كرادولك قعان با كبان لغ با كبان wajigii baa nabar kaga yaala dhabarkuba ka xanuunsan yahay inuu foorsada maahane ma samayn karo isna salaadiis way asaxaysa waxaa dhici karta in ruqsa sharci ah uu haysto inuusan xubnaha ku wada sujuudin salaadiina ansaxdo waxaa ka mid ah sidii xilli dagaal lagu jiro cadow laga cararayo oo sujuuda hal la ishaaro la yiri waxaa jirta salaada sunnaa oo gaadiidka korkii in lagu tukada la ogol yahay oo la ishaaro waxaa dhici karta inay jirta saxmad iyo ciriiri meel uu ku sujuudaba uusan hayn si uu sujuudana uusan haynin oo tilmaan iyo madax inuu yar foorari unayta haddii cudurdaarka sharciga ah haystana oo qaabka uu tukanayo looba ogol yahay sujuudda inuusan wejigaba dhigin ishaaro iyo tilmaan uu ku midaaray madaxa baa kaga filanaysa intaasoo dhan haddaynan jirin oo xubinkii leeyahay uu ku sujuudi karo ruqsad sharci oo sujuudda uga tegayna ayna jirin asalku waa inaanay salaadiisa asixin ilaa xubnihii la faray ee toddobada ahaa kaga sujuudo xubin walba qadarka kaafinaya iyo tafaasiisha faahfaahinteedu waa masaa'il inta badan khilaafi ah laakiin sida guud iyo duuduubkan su-aashan jawaabteeda oo kooban intaasaan kaga bixi lahaa inkastoo iyada lafteedu way buraysaa ama salaadu ma ansaxaysa markaan leenahay aan ku salaynayna xadiidta daahirkeedu say u badan tahay laakiin masalada khilaaf fuqahada ka jiro sahilka labaad wuxuu leeyahay imaamku faatixada intaanu bilaabin ama dhexda inta uu ku jiraba haddaan ka hor akhriyo ama laba akhriyo salaadaydii minaan faatixadii mar labaad soo celiyaa jawaabtu waa maya imaamka ha lagu daydo ha laga dambeeyo asaaskeedu waxaa weeye afcaasha iyo falka la sameynayo ee qowlka iyo waxa la aqrinaya maaha marka laga soo tago takbiirta salaada ugu horeysa saa darteed xadiidkii imaamka ha lagu daydo la yidhi haddaad akhrido innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih imaamka in lagu daydo baa imaam looga dhigtay faidaa kabara fakabiru waa xirashadii u horeysay hadduu xirto ka daba xirto takbiirta ka dambe inta dambe waxaa la tiriyey waa afcaal ee aqwaal maaha qiraadii faatixada lagama hadlin tasbiixii gudaha lagama hadlin tashahudkii iyo atixiyaadna lagama hadlin waidaa rakaca farkacu waidaa rafaca farfacu waidaa sajada fasjudu saa darteed imaamka ku dayashada ka dambayntu waxay muuqan kartaa afcaashay muuqan kartaa marka laga soo tagay xirashada takbiirta ee imaam iyo maamuud aan ku noqoteen kadib ama aqwaashu mararka qaarkood suuragalba kuma aha inaad sugto amaad ogaato sida salaadaha hoos loo akhrinayo garaan ragcadaha dambe ee hoos marka loo akhriyo faatixada kadibba la rukuucayo waqti aad sugtaba ma haysid salaada kor loo akhrinayana haddaynu niraano ilaa u ilaa faatixadii in la akhriyo weeye
xiliyadu aamusan yahay baad akhrin kartaa, oo iftitaaxa ducada hore uu ku jiro ama duuba faatixada iyo suurada ka dambeysa imaamka caadiis u tahay inuu aamuso waqti u dhexaysiiyo, waqtiyadaasaa fiican. Laakiin faatixadii akhriskeedu waa laga maarmaan. Qiraada kor haddii loo akhrinayo wax kale laguma ogolo, waa inaad dhegaysataa wadaa qoryaal qur-aanu bay soo geli, ama wujuuban ama istixbaaban, labada qowl ay culimmadu leeyihiin. Su-aasha saddexaad, gabadhaan waxay leedahay ninkayga baan isku dhacanay, habeen bay ahayd, miya ifur baan ku iri. Wuxuu yidhi waayahay waagu haynoo baryo, markuu waagu baryaan warqadaada ku siinayaa. Subixina way iga dhuuntay, kadibna waan iska heshiinay. Arrintaa ma dalaaqbaa? Jawaabtu waa maya. Subixii baan ku furayaa, ku furi doonaa ballanqaad furriin weeye ee furriin maaha, wacdun bitalaaqi wey. Hadduu hadalka u dhigo waagu markuu baryo waad furan tahay, wuu furay laakiin furriinkiibuu ku xiray waaga berigiisa. Markuu waagu beriyay furnaysa furmaysaa oo talaaq mucallaqa wey. Laakiin hadduu hadalku yahay markuu waagu beriyaan ku furayaa ama ku furi doonaa ee waagu haynoo beriyo, waa ballanqaad. Hadduu furana way furmi markaa waqtigeeda la gaaro. Hadduu siday gabadhu sheegtay ka dhuuntana, wax dalaaqa ma dhicin. Saifka afraad wuxuu leeyahay xilligan gabdhaha telefoon baa lagu mehersadaa, arrintaasi ma ansaxaysaa? Jawaabtu, horta telefoonkii labuu noqon karaa, inuu maqal keliya yahay iyo inuu maqal iyo muuqaal yahay. Haddii maqalu muuqaal yahay, qofkuna qofkiiyo la arka yahay, qof goobta joogu la xukum yahay. Haddii dad garanaya qofkan telefoonka lagu haya ka muuqda iyo gabadhu inay tahay, waa lagu meherin karaa. Hadday cod tahay oo weligii meesha uusan joogin, codniya telefoonna ku meherinayo, ama ninkii guursanayabaa meesha ka maqan oo telefoon loogu meherinayaa, waxay u baahanaysaa in la helo dad markhaati ah oo dadkan iyo codkooda garanaya qofkani weligii inuu yahay ku markhaati furi kara. Ilaan marka uu joogo shaahidku wuxuu mara ka yahay qofkii wilaayada lahaa ama ku yeesho nasab ama wakaalaha ku yeesho ama wilaayiya qadaaha ku yeeshe inuu qofkii yahay, buu hadhow ku markhaati furaya. Dadka markhaatiga noqonaya waa inay garanayaan inuu qofkani qofkii walaayada lahaa yahay, saa wax suuq madow laga dhex saaray aanu iman, ama qofka loo nikaaxinayaay isagii hebel inuu yahay garanaya waa inay yihiin. Inta haddii la helo sida cuquud iyo heshiisyada kale telefoonka loogu galo, ayaa tanna loogu geli karaa. Sahilka shanaad wuxuu leeyahay, waalidkay ayaa waxay aaminsan yihiin buu yiri, waalidkay waxay aaminsan yihiin in kooranka islaani ka taliso, Allahna u xil saaray in naftii nabigu sallallahu calayhi wasallam ku jirto. Sheekha ayay siyaartaan iyo quraafaad kale oo shirkiyaad ah. Intaan ka fahansanaa arrinkan waan u caddeeyey, balse culimmo wax geli marna uma tegin. Dadka maxaan kaga tala galaa ama ugu soo hagaa muslim ama gaal? Tabcan, mas'aladan uu tilmaamay qofkan saa'ilkiihi waa mas'ala dhinac marka laga yiraahdo tanaasukhul arwaax la yiraahdo wey. Naf baa qof ka baxaysa oo qof kale galaysa, hebel markuu runaysa naftiisii hebel bay u wareegaysaa. Waana madhab qulaada suufiyada ah, asalkiisu waa madhab laga soo qaatay Hunduusta, oo Hunduusta waxay rumeeyeen wax tanaasukhul arwaax la yiraahdo caanku ah. Tawaayiftooda saddexda ee Brahmad iyo ilaa Chodarada aad ka gaartana, naftii fiicnaata hadday dhimato tabaqada ka sarreysa ee galaysa Kashtara iyo Wiisha iyo waxyaabahana yiraahdaan adyaanta iyo firaqa markay ka hadlayaan. Waana madhab u soo guuray oo arwaax baa wakiil ka ah nabigii, marba meel bay joogtaa iyo hebel bay ku jirtaa la yiraahdo. Madhabka tasawufka qulaada waxa soo galay kufriyaadka iyo shirkiyaadka galabay ka mid ah. Naf dhimatay ma soo noqoto, wa xaraamun calaa qaryatin ahlakna annahum laa yarjicuun, jismina uma soo noqdaan, arwaaxan adduunyada nolol uguma soo noqdaan. Mas'aladaasi waxay la mid tahay uun dadka muslimka ah ee shahaadanaya ee ku dhaca kufriyaad iyo shirkiyaad
ama qawla ama ficila ama ictiqaada waxay u baahan tahay dee waxaa qiimayn kara qof culimo iyaga arkay inay xujadii ku ogan tahay iyayna ku ognayn haddii cid ahlulcilmi ah oo looga qaateenihi ay xaqii u caddayso xujadana ku ogto wixii ka dambeeya ay ku adkaystaan dadkaasi gaalay noqonayaan hadday iyagoo ashahaadanaya waxyaaba shirkiyaada dadku sameeyaan ama ku hadlaan ama rumeeyaan caamana ay yihiin oo wax xujo ku ogay oo sharciyo taqumu bihi alxujatu aanay jirin asalkooda xukumka islaamka daahirkiisa ahaa baa la siinaya xilligii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam in dad markaa soo islaamay fatxu maka kadib ay dhahaan ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daata anwaat gaaladaba geeday caabudaan bay leeyihiin anaguna geedaanu barakaysan caabudna noo samee nabigu ma odhan gaalaa tihiine waxaan inuu gaalnimo yahay buu u sheegayo awah kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun buu yidhi masaa'ilka cudrigii iyo jahligii loogu cudurdaariyana waa masaa'il nusuustana ku badan asalka ka mas'ala ahaan tafaasiisha marka laga tagana maxallu ijmaaca weye bayna ahlilcilmi saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay nin imaam ah ayaa jira oo aanu ku daba tukanno qur-aanka waa xifdisan yahay marna waa ka khaldama hadduu ka khaldama in loo sheega ma yeelo oo makaa yeelaya tiisuu wadanayaa ma ku daba tukan karnaa waxay ku xiran tahay meesha uu khaldayaay mafaatixadiiba mise maaha salaada ruknigi qiraa'ada ay ku ansaxdaay imaamka iyo maamuumkaba waa faatixada haddaba wuxuu khaldayo khalad macnaha bedelaya isku adkaysanaya faatixada tahay dee salaadiisu waa markay saa dhacda ma ansaxayso adiguna maamuum uguma ahaan kartid hadday tahay faatixada wax ka badan wixii khalad iyo dembi hadduu ka dhasha isagaa leh adigana salaadaadi way asaxaysaa jamaacadana waa ku daba tukan kartaan haddaydaan bedeli karin cid ka fiican ood jamaaco la tukataanna aydan hayn saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay waxaan furay gabadh xaaskayga ah anigoon rajactu dhihin baan haddana isreereysannay oon gogol iyo xiriir gogoleedna dhex maray arrintaa rajactu may noqon mas'aladani waa mas'ala laba qaybood bay leedahay qofku ninku naagtiisa hadduu furo oo inuu rajactu yidhaahda doonayo hadduu qawlan iyo lisaan iyo af iyo eray ahaan ku yidhaahdo rajactu way ansaxaysaa itifaaqan culimmadu waa isku raacsan yihiin hadduusan qowl u dhihin ee sidan oo kale ficil xiriir gugaleed ama waxyaabaha hordhicaysa oo kaleeta iyo maadaano istaataabashadii shuminti iyo wixii mubaasharada la dhihi jiray oo kaleeta booskii rajactu qowlkii ma gelayaan mise ma gelayaan masale fuqahaadku kala duwan yihiin fuqahaadiina shaafiyadu waxay yidhahdaan maya ma gelayaan fuqahay ka mid yihiin xanaabilada iyo fuqahada xanafiyada iyana waxay yidhaahdaan way gelayaan fuqahada maalikiyadu niyadday eegayaanoo hadduu markau falkan sameynayo soo ceshi niyadiisu ahaydna way noqon haddii kalea noqon mayso masalada asalka khilaafkeeduna masale rajactu keliya gaar ku ah maaha culimmadu waxay isku hayaan wixii qowl looga baahnaa ficilku booskiisii ma geli karaa mise ma geli karo gaar ahaan waxyaabaha cuquudda la xiriira waana masalada waxyaabahan buyucdu marka la gadanayo lacagta miiska saarta alaabtiina qaadiyo ay soo hoos galaan waay beicul mucaataadka iyo yidhaahdaan mutlaqan ma la diidaya wada diidaya mise lama diidayo waxa yaryariya waxa weyn mala kala saaraya masale tafaasiil badan way laakiin asalka qaacidada la isku hayaay ficilku booskii qowlka ma galaa waxyaabaha cuquudda ah ama cuquudda shabah aniga waxaa ila raajixa qowlka xanafiyada iyo xanaabilada oo ah inuu gelayo fuqahada shaaficiyadna mucaataadkii hore markay diideen mutaakhiriinteedu waa ku adkaan waayeen qolyo kala saarta waxa yaryarka iyo waxa waaweynayo qolyo iskaba ogolaata bay labadaba isugu jiraan saas darteed aniga waxaa raajixi la ah inuu ficilkaasi noqonaya rajactu booskeedii gelayo laakiin waa masalada khilaafigu fuqahada shaaficiyada ee rag kale ay diidan yihiin saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay maxaa loola jeedaa
qabriga qofka inuu qabanayo see laysu waafajinayaa qofna qabriga qabashadiisi iyo mar in laysku dhejiyo kama badbaado iyo qabrigu rawdata min riyaadiljanna wey mas'alada ah in qabrigu uu qabanayoon qofna ka badbaadaynin waa masale xadiiseedu asaxday oo sugan tahay wey mid waa sugan yahay oo ilmo sabi oo nabigu u aasay inuu wuxuu yidhi qof hadduu ka badbaadaya qabriga qabashadiisi iyo isku dhufashadiisa ilmaha yar baa ka badbaadi lahaa dabcan ilmaha yarka wax loo xisaabo ma laha marna wuxuu yidhi nabigu cala slam sacd ibnu mucaad fasaleetigiisa iyo adduunyadii waxa ku yaalloo dhan ka khayr badan la yidhi oo carshiga ilaahay geeridiisii u gilgishay yaa wuxuu yidhi qof hadduu ka badbaadaya qabriga yar qabashadiisi iyo isku nabiddiisa sacd ibnu mucaad baa ka badbaadi lahaa mas'aladaasi ma aha masalatu cadaabi alqabri maaha cala saxiixi mas'aladaasi waxay ka dhigan tahay qofka muminka iyagoo darajada u sarayso ambiya iyo halba leh adduunyada markay joogaanba way xanuunsadaan way walwalaan way murugoodaan nabar baa jirkooda ku dhaco xanuujiya aalaamta ay marayaan qiyaamada marka la joogo dheerarkeeda dhibkaysay maraan fazaca argagaxa qubuurta laga soo baxayay maraan waxay maraan siraadka jahanamo korkeeda iyo khatartiisa iyo dhibkiisay maraan waana ku wada qasban yihiin intaa inay maraan qadaran wa qadaan tanina waxay la mid tahay waxyaabaha qadaran wa qadaan alamkeedii iyo ay marayaan iyo xanuunkeedee masaa'ilkii lama gaarin weli cadaabulqabri iyo lama gaarin waxay la mid yihiin oo kale su-aalaha munkar iyo nakiir iyo argagaxooda leh ay marayaan dadku wada marayaan iyo imtixaanaadkeeda la marayo adduunyada lagu marayo qabriga lagu marayo xashriga iyo bacthiga la marayo qiyaamada lagu marayo siraadka lagu marayo kuwaasay labaab yihiin oo la mid yihiin waxaadna ka egtaa iyadoo faahfaahinteedaan filaya haddaanan halmaamin ama xasuustaydana wax u dhiinmin alimaamu adahabi fii siyar aclaami nubala tarjamada sacd ibnu mucaad radia allahu anhu waardaahu markuu ka hadlayay baan filayaa hadalkaas inuu sheegi jiray rag kale oo ka dambeeyo badanna ka soo guuriyeen saylka sagaalaad wuxuu leeyahay gabal iyo wiil walaala ah oo yurubta inay u dhoofaan raba ma isku qaadi karaan xaflad intay dhigtaan inay isqabaan jawaabtu waa maya ama inayna bannaanayn oy kabaa'irka ka mid tahay waxaan rajaynayaa inaan shaki gelin khilaafkeeda shaki wuxuu gelayaa oo khilaafku imanayaa waxay sameeyeen gaalnimo diinta looga baxa ma tahay mise loogama baxayo asalkuna waa xadiidkii anas ibni maalik ee uu leeyahay abtagi baan arkay oo ciidan iyo calan la siiyey oo duulaana maxaan dhacay baan yidhi waxa uu yidhi buu yihi hebel baa la ii diray xaaskii aabihii ka dhintay buu aroostay oo la aqalgalsaday oo guurkaas uga guursaday inaan madaxa soo gooyaana la ii diray xadiidkaasi culimmadu isku khilaafeen ninkaas ama nin kabaa'ir sameeyey buu ahaa oo wax xaaraan ahaayoon sharcigu ogolayn sharci way kaysiiyey saasaana loo dilay maxram u dhowaanshihii u galmadii mise waxaa loo dilay gaalnimo waxayna ku salaysan tahay riwaayaadka odhanaya xoolihiisana inaan khumus geliyo sida gaaladii ula dhaqmo ma ansixin mise ma ansixin dabcan kolba khilaafka aqwaasha ah waxaad ka fiirin kartaa alimaamu tabari tahdiibul aathaar xadiidkan meesha uu ku wariyo waa kaga hadlay waxaan uga jeedaa inay dembi weyn tahay mu khilaaf inay gala ma ahane wuxuu sameeyey heer gaalnimo ma dhan tahay mise ma dhanna wey intaa waxaa dheer inaan waqtiyo badan waqti dheer oon yurub joogay waddan holland la yidhahdo oon joogay waxaa ka dhacday dhacdo dad saas oo kale isku keenay kadibna inteedi waddankii markuu tago waa inay guri wada degaan oy seexdaan markii dambena waxaan ficnayn dhex maray oo qaarkood scandinavianka iyo loo dhoofiyo loo masaafuriyo loo caydhiyey ama loo dhuumiyey baan garanayaa sayilka tobnaad wuxuu ina leeyahay haddaan adkaartan akhrisanayo meelaha shidan qaar ka tago maxay noqon macnaha ma isbedelayaa dabcan qasab ma aha macnaha inuu isbedelo xuruufaha shidka laga tago qaarna macnuhu waa bedelmaa qaarna ma bedelmo guud ahaan waxay soo gelayaan waxaa la yidhahdaa laxniga laxnigu hadduu macnaha bedelayana dee ma bannaana
qofkii garanaya inuu sameeyo kas in loo sameeyo. Qofkaan garanaynin dee waa macduur oo cudurdaar buu leeyahay, laakiin qofkii garanaya laxni macno bedelaya inuu sameeyo lama ogola. Macnuhu ma isbedelayaa, dee markii tusaale iyo kelmadda qofka uu shidka ka tegay la arko baa la garan karaa kelimadihii macnuhu isbedelayay miyaa mise maaha. Sayilka xiga ee 11-aad wuxuu leeyahay gabar baan mehersaday anagoon gogol iyo waxbana dhex marin, ayaan kadib ogaaday inay uur leedahay. Cunuga uurkeeda ku jira muxuu noqonayaa? Meherkiina ma ansaxaya. Dabcan dee waxay u baahan tahay gabadhan horey ma loo soo guursaday, ma nin bay soo kala tageen, uurkan sababtuu ku yimid maxay ahayd in la ogaado baa ka horeysa xukunka. Hadday nin soo kala tageen, nikaaxaasi ama saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdo ama shubha ay ahayd, dee ilmaha ninkii hore dhalay baa loogu abtirinayaa. Ninkan dambe dee ilmaha shaqo kuma lah. Hadduu si shubha sharci oo ku dhashay ayna jirin oo loogu salka loo saarana, ilmo waladuziniya wacal buu noqonayaa, ama khiyaarkeeda ku calolgalo, ama ha la kufsado ha la xoogo, siday dooni baa ku yimaaday. Iyadu ma dambaabtay mise ma dambaabin, iyadana sidii kale uu ku yimid bay u baahanaysaa. Saa darteed ilmahan waa sidaa hadda kuma dhihi karo, waxay u baahan tahay siduu ilmuhu calooshan ku galay in la ogaado. Laakiin ninkan guursaday iyayna gogoli dhex marin, ilmahan waxba kama dhexeeyo, abtirkiisana ma qaadanayo. Guurkaasi ma ansaxayaa nikaaxu waxay ku xiran tahay ilmahani muxuu yahay. Ilmahani ilmo abtir leh haddii uu yahay, guurkaasi ma ansaxayo qofkani ciddayba ku jirtaa. Ilmahan abtir lahayn hadduu yahay oo ilmahani wacal noqdana, khilaafkii culimmadu gelayaa naag xaamila min azina ah nikaaxeedu ma ansaxaya. Sayilka xiga wuxuu leeyahay wayadan dambe waxaan dhagaystay culimmo si kale uga hadashay beecul muraabaxa oo ku tirisay inuu ka mid yahay ribada. Arrintaa xoogaa noo faahfaah. Dabcan dee beecul muraabaxa waa beec weyn, waa muxaadara iyo waqti dhan horeyna xajalasaad aan ka qabanay baa jiray. Waxay ku fiicnaan lahayd halka qodobka ay sida kale uga hadleen dee hadduu sheegi lahaa, haddii wax iiga muuqda waxbaan ka dheelahaa. Saa darteed ba halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta saa'ilka dadka su'aalaha soo weydiinayay. Dee mawduuc weyn haddaad u dirtaanna su'aal kooban loogama jawaabi karo. Dad baa si kale u sheegay hadalka, haddaad duuduubtaanna dee ma garan kara dadka aad u jeedaan. Waxaana in badan dhacda inaanan arag waxa aad sheegaysaan. Dee wixii haddii aad qeexdaan oo saa iyo saasay dhaheen tiraahdaan, markaa wixii aan ka garanno waxbaan ka dhihi karnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo xadidaan oo toos u abaartaan halka aad isleedihiin waxbaa ka bedelan ama waxay laga dhahay mudanta. Su'aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay qof guur soo maray, gogolna aynan xaaskiisa isku arkin, qof dumar uu guursaday gogolna ma dhex marin, qofkaasi hadduu uu berri gogol dhaaf sameeyo xukunkiisu ma dhagax buu noqonayaayo ixsaankii ama thayibkii ma noqonayaa? Jawaabtu waa maya. Qofku markuu muxsan noqonayo rajmile ama rag ama dumar ha noqdee, dhowr shuruud ah baylaa baa jira. Shuruudaa waxaa ka mid a qofkani inuu nikaax gogol ku dhex maray. Nikaax hadduunan ahayn oo zina iyo waxa lamid ahayd, gogoshaa dhex martay muxsan kuma noqdo. Hadduu nikaax mujarad keligii ay yahay oon gogol dhex marinna, isna muxsan rajmi ma noqdo. Labadaa masale intaan ka ogahay waa ijmaac bayn alfuqahaa, fuqahadu way isku raacsan yihiin. Nikaaxaa saxiix inuu yahay baa shartiga jamhuurta agteeda. Nikaax faasida hadduu yahay ma noqonayaa? Khilaaf baa ku jira. Qofkaasi qaangaar inuu yahay caqlina leeyahayna, iyadana ma shartiba nacam cinda aljamhuuri wa can bacdihim sharti maaha. Khilaafaad yaryar baa kuwaa ku jira. Laakiin masalada markii nikaaxu dhacay in xiriir gogolee dhex mara inay lagama maarmaan tahay, intaa su'aashana la weydiiyaya waa masale ijmaac bayn alfuqahaay inay sharti tahay in gogolee dhex marto oo nikaax keligii ku filayn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa 13-kaas su'aalood xalqadan 31-aad.
إن شاء الله حلقتنا صدنا يلا بعدين تاني استجي ما نينه سدايا نبت قريان كده تجينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.